حكومه سومالي لان ايا جواب ادا كبخيساي وفتي بلاران او حزبغا معارض كه وطني كسودو او حتى كسغان دلكا كينيا او شيغاي اني لا كلمين وفود عالميا حكومه سومالي لان waxay sheegtay in aanay sharci u lahayn arimahaasi ay halkaasii ka wadaan wasiir dowlaha wasaaradda arimaha dibadda ee Soomaaliland maxamed maxille boqore oo wareysi khaas ah xafiiskiisa ku siinayay telefishanka caalamiga star ayaa arintaas ka hadlay khaldan yihiin wuxuu yiri maba lulatay maxay leeftaa ma dawlad ba iyagu ilaa dawlad ma ahayn iyagu dawladdu way ka shaqaysaa arimaha abaara horeyna way uga shaqaysay iminkana way ka shaqaynaysaa mashquul bay meel walba ku tahay lacaga oo saheedaha caalamiga oo dhan iyo dawladaha donors oo dhan qoraal baan gaarsiinay waxna wayna soo gaareen waxna way soo socdaan iminkana hawlaha abaaraha waan ku jiraa sharciba uma leh inay dawlad baa iyagu sharciba uma leh malaha political kayna fahamsanayne nimankani siyaasiyinta iska dhigaya waxa fiican horta ha noo imaadi han diplomatic relationka baray waayo ninka xisbu mucaarada eele aniga la kulmay hay'adihii caalamka aniga la kulmay maxay leh muxuu leefi muxuu hayaa uu la kulmayaa criteria uu la kulmayo way khaldan yihiin waa qaran dumis mucaaradad maaha sidaas waxaan u aragnaa inay qaran mar horena waan ku haynaa khadad qaran dumis oo constitution ay keenna ka hor imanaya marka beenta sidaa looma sheegay sug maalintaada xukuumadda Soomaaliland wafdiga ballaaran ee wadani ee dalka Kenya ku sugan ujeeddada ay halkaas u joogaan waxa ay ku tilmaantay inay wadaan inqilaab war sharci dejin war xis sharci dejin kuma socday minka waa sharci dejinta gudoomiye u yahay warta laakiin sharci dejin kuma socday minka wuxuu ku jiraa inqilaab dalka uu inqilaabayo mar hore waxaa jirtay inuu nin iska magacowday nin safiir ah safiir lama magacowdo wakiil xisbi buu magacaaban karaa safiir buu Denmark iyo maxalkaasu nooga wakiil yahay halkaasu safiir ma magacaaban karo waa dambigii 20 markii hore waxaan niri waa odaygii baarlamaanka ee xaqii baarlamaanka ka eegna maanta sa ka gabanmayno haduu halkaa wafdi keeno oo soo wafdi wata international community oo la kulmay u leeyahay wax heedan waxaan u sheegayna inayna iba karin ilaa sharci anaga dalka ay ku waxa uu si gaar ah ula hadlay hay'adaha caalamiga ah ee dalka ku soo wadaan waa sida uu hadalka u dhigay xisbiga mucaaradka ee wadani degayso waftigaasi anaga hadaan dawladda la ogeysiin waftiga halkan imanayay anaga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku shaqalay waxa la wixii caalamiga soo degayna hor joogsano oo albaabka u joogsano haday sharci dawladeed ku socdaan unbay iman karaan haday kale ma iman karaan waa inaan anaga la naso waa in safiirkayga halkaa la soo maraa waa in halkan la yimaadaa waa in anaga la naso sii hayaa caalamka kulka imanaya dalka nin hayna qof hayna hay'adaha caalamka hayna wasaaradda kharijiga weyn dalka ma iman karo waa mamnuuc maxamed maxille boqore wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxa uu si gaar ah ula hadlay gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro cabdiraxmaan u diray cabdiraxmaan oo nin weyn baa tahay waxaan moodayay waagii had xagga ruushka joogtay inaad diblomaasiyadda aad u soo baratay laakiin iminka waxa ay muuqatay in bergiya diblomaasiga ahayd bahasha inaanad waxba aad u baran qoladeeda diblomatic relationka aad u taqaanaa ku baraynaaye xukuumaddana ha khalkhalinin ummadda Soomaaliland ha khalkhalinin xukuumad baa meesha jirto dowlad baa jirta haddaad dowladda daba soco weydo maanta haddaad heshaa adiga ayaa ku doonsan waxaan ku leeyahay waar ka jooji rabshada iyo dhibaatada dalka aad ku haysa ka jooji gudoomiye baarlamaanka kii sharci dejintahay sharciga ha nagu jabin beri adigu sharciga lagu jabiyo haddaad jeceysayna deewad waa kula wadaynaa laakiin waxa weyn haddaan maanta cabdiraxmaan huna gudoomiyihii baarlamaanka hayn xukuumad ahaan waaban xidhi lahaynba muddooyinkii u dambeeyey hirdan culus ayaa ka dhex socda xisbiga maxaafadka ee kulmiye xukuumadda iyo weliba xisbiga mucaaradka ee wadani Battery Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga star Hargeysa